maalmihii u dambeeyey maamulka dowladda hoose degmada berbera waxay daafaha magaalada berbera ka wadeen bannaynta jidadka xidhan, isla markaana waxaa kaloo ay iyana samaynayeen dabargooyn ay ku wadeen cooshadaha iyo jingadaha laamiyada dhinacyadooda ah iyo kuwa guryaha hortooda ah ee u badan meheradaha laga shaaho iyo dukaamada yaryar ee goobaha kala duwan ee magaalada berbera ka dhisan. waxaanay maamulka dowladda hoose goobahaasi ku sheegeen kuwa sharci darro ah, isla markaana ka hor imanaya bilicda magaalada berbera. dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera intooda badan ee laga dumiyey goobahaasi ayaa iyaguna cabasho xooggan ka muujinayay maamulka dowladda hoose. haddaba guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo maanta aanu ku booqan barxadda xarunta maamulka dowladda hoose degmada berbera isagoo dadka shacabka halkaasi ugu shaqaynaya ayaa waxaanu wax ka weydiinay cabashada dadweynaha laga dumiyey goobahaasi iyo weliba qorshaha dowladda hoose ay ololahan u wado. xagaa baa soo gelaya? dadku way dhiban yihiin. maxaa qorshe ugu talagashay dadka inaad ka dumisay dhismayaasha? marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay in warbaahintii gobolka saaxil oo dhammaystiran ay soo wardoon tagaan oo yimaadaan maamulka degmada iyagoo sida oo ka turjumaya cabashadii bulshada. aada baan ugu faraxsanahay tamaadaan. qofka muwaadinkuna xaq buu leeyahay inuu cabdo. marka su-aashaa ku soo noqdo, horta maamulka degmadu oo anigu aan fulinta ku hogaamino waxaanu qaadanay istaraatiijiyad odhanaysa magaaladeenna inay horta magaalooyin kale ka duwanaato, hadday tahay nolol iyo hadday ay tahay qurux iyo hadday tahay horumar. waxaan habeen iyo maalin ka shaqaynaa qofka reer berbera ah adeegyadiisa aasaasiga baan ka shaqaynaa. waxaa iska hor imanaya quruxdii magaalada iyo duruuftii danyarta qayb ka mid ah. markaa dadka danyarta ah ee ku shaqaysanaya degmada berbera gudaheeda, horta ma wixii iyagu ay deelqaaf iyo xaddhaaf ay la yimaadeen mise dhibaato kaleoo anagu aanu haynay iyo culays aanu ku hayno, waxay deelqaafkii sameeyeen un baan leenahay si magaaladeena nagu qurux bannaato, adiguna meheradaada kugu wanaagsanaato, gurigan dhisan ee kharaabada isu bedelay ee wajahadiisa ah sandaqada ka dhistay sandaqada ka qaad baan leenahay. muwaadinku waxa u kiraysan horta gurigan u dhabarka ku hayo guryahan inaga kharaabay. gurigu wuxuu inaga doonayaa istambar, wuxuu inaga doonayaa rinji, wuxuu inaga doonayaa geed hortiisa lagu beero, bilic buu inaga doonayaa, iyo businesskaaga shaqadaas waafaqdaa. berbera maanta de lama degina, weligeed baa lagu noolaa. qodobka koowaad waa dadka guryaha iyo dhismayaasha dhabarka ku haya ee aamini waayey guriga gudihiisa ilaahay subxaana watacaala qofka meesha doona ku risiqaa. hadduu bannaanka u baxay, hadduu halkan laamiga soo ursadaba, risqiisu meeshii u yaallan buu yaallaa. halkaa waxaan leenahay waa laba qaybood, qayb gurigaa u kiraysan, qaybna guryahaba uma kiraysna. qaybta guriga u kiraysan waxaan leenahay gurigaaga ku kiraysan imaaso dib u gal. waxaana ku ogolnahay structureka dowladda hoose waxay ogoshahay 2 mitir oo qorshaha magaalada waafaqsan oo dowladda hoose ku dhigto oo barandaha oo furan oo shuruuda leh, wixii ka hor yimaada mar waa la duminayaa. qoliyaha kale ee gacantu ku dhacday aynu ku celinaynaa, kadib mayna waan sii wadaynaa. sababta aan ku wadaynaa waxa weeye caafimaad darro ayaad ku haysaa bulshada, waxaad fadhiisataa bannaan, waxaad ku haysataa meherad god ma laha oo bilaacad ma laha oo suuli ma laha oo biyahan halkana ka daadiso hortayda ku shubaysa oo ummaddaad waxyeelaynaysa. waxaanu la dagaalamaynaa kala dagaalanaa duqsiga, waxaanu kala dagaalanaa kaneecada, waxaanu kala dagaalanaa wax kastoon seena cudurna ku keenaya bulshada. waxaanu dhaqaanaa inay meeshan meheraddan iyo eriyeedu madoobaatay ninku uu kacayaa uu ku qaylayaa isla halkan uu ku kaajaya. habeen iyo maalin waxaanu ganaaxaynaa nin weyn oon kaadi ku ganaaxayno waxaa sababay kuwa aan qorshaha magaalada waafaqsanayn ee aan meheradaha kiraysan ee cankamudka ah, kuwaas sidaan u duminay baan u duminaa, weli waan sii wadaynaa. geesta kale mar aanu wax ka weydiinay meyer cabdishakuur maxamuud xasan ciddin qorshaha ay u hayaan dadka danyarta ah ee goobahaasi kala soo bixi jiray nolol maalmeedkooda ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan: waxaase ballan qaadaynaa danyarta ku waxyeelowda ee camal aani kaga timaado waan naqaanaa dadkayaga inaanu la taakulayno oo la tabantaabino oo wixii aan la qaban karaynaba aanu garab ku siino ama aan la baydhino meheradiisii
سونوشي سوسي وتميل جينو ماشي كوها بالي جينو أنغاسينو إيه يا شقة كلا والله بعدي دولا تانو ما تو وكيف بقد بواي إنه نوشي سكلو بدلا لا وحنا دومينا نوال نقارنا ويدي واحد دون سيدي لكن بدهم يمياني مركه وراها بونين كور انت ان دميت بلاوين ان يدو قرشو سميسان سيدي ان غريو يرير استان او ددك ادن يرتا ايغان بنانده فدي اي كره جابو كريستان سؤال شاد وان كاجا جوابيا هلت مركه هوره دولد هوسه وا استراكشر ان نام دولدودو ديسان قف موادكا ما لها قرش جزع كما سينو هرت انغو وحانو سينا وربهينتا انو كلا هادلنا وحانو سينا وقت كو فلان وحان ميكروفون كان لا دول مرا marka inta soo dhamaato waa calaamadiya inta soo dhamaato gudido horta waa amardiinta taas waa ku talabaad igu celinayso anaga 200 guri 300 guri leeyna dadkaagu moogal yahay inuu banaanka u baxo halka uu tago moogala laamiga taayirkiisu uu gal yahay oo yaqaan risqoon yaalo sidoo kale qaar kamid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera gaar ahaan kuwii laga dumiyay goobahaasi oo lolaha ka sameeyay dawladda hoose degmada Berbera oo ay ku jiraan kuwa laxaadkoodu dhiman yahay ayaa halkaas iyaguna dareenkooda ka dhiibtay waar hun waruntii maayirka laakiin waxaan ku andacoonayaa maayirku waruntii waraaqii uu dareenay waa sidaa waraaqaa u dhiibay waxaan ku andacoonayaa daar loo eego nafada ka daar loo eego la tixgeliyo العالم كله أي تحكيلي لا تحكيليو ما تكعوا صلاة ماير وحكاوا صلاة يا ماير وحكاوا صلاة يا إنه ما شيء ذا أنا ما أعرف وان بالبن ويد سوان بري وين بالقارة حتى لا تعرف بيه وين كم هذا سنا وحكاوا صلاة يا ماير إنه ما شيء ذا أنا بريس كده يو وحين سرع دا نفسي سنا نقوم كده نواي وح سرع نفسي سكر لكن وح سرع يا حتى الله يرسوه يقول ما يالو وطلع مصدر waxay raaca waxaan waa jiiga daxla waxaan laga duminaya bilicda magaalada wixii wuxu taraaya bilicda waa noo golahay marka waxa weeye dadkuna waxaan maaqul lahayn ku mashquulo deemaha jiiga daxla laga duminaya jiigada hadii la guriyo wadadiiba soo galeen dub noqda tii waa lagu ku aagsan oo ku taageersan anigu waxaan ku haystaa maharada tala soo agteeda bolor bank deganahay banaan sandaqad weey waxa leh dadka waxa laga duminaya xashiishkii wadooyinka u jeedee أنا أقول برضو تقول عزيزي كم تبي محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربرا.